بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى الصوم على دمير الجوغان بوحر ربان أركان كسلامه وقهام بليايو لحي اللباتن كجون ورنتي أحمال وين مدى الصوم على دكوين وقوي يقافر به وأنا معلنتي قبل الله وقوي يكحر بان قميستيه وعلن كأبوه الرئيس ومعلي الله صاري وحان أقام هاد علينا إن عددكي كشغي أهرنتاس ورنتي وقتي وذكو بحي waxaan rabaa inaan ugu hambalyo umada meel joogaanba kaliya hambalyo ma aha inaan isweydiino maanta xornimada iyo midnimada maxaa ka nool taasoo aan jecelahay inaan uga faa'iideysto in umada Soomaaliyeed meel joogaanba ay doorkooda shariifka ka qaataan qarannimada iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay naftoodan u soo waayeen waqtigoodan ku bixiyeen hantidoodan ku bixiyeen maantana mas-uuliyadna wada saaran ah marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa riyadaas ah in ummada Soomaaliyeed ay mar kale ay dib u midowdo maxay ahaato nabad iyo horumarna gaarto sharafkeeda soo laabto in Ilaahay u xaqiijiyo aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.